dawladda hoose degmada Ceyr Gaabo oo muddooyinkii u dambeeyay ba dayactir ka waday runwayga diyaaradu ay ka hadaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceyr Gaabo ayaa waxa uu haatan ku dhow yahay dayactirkaasi gabagabo waxna ay dawladda hoose halkaasi ku soo bandhigtay gaariga gurmadka degdeg ah ee dabdamiska kaas oo loogu talagalay inuu ka hawlgalo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceyr Gaabo iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Ceyr Gaabo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceyr Gaabo waqtiyadii hore ay adeegsan jireen diyaarada kala duwani ayaa waxa muddooyinkii u dambeeyay u ahaa mid aan shaqeynayn iyadoo aanay adeegsanayn diyaaraduhu balse haatan waxa uu muuqdaa garoonkaasi mid ay adeegsan karaan diyaaradaha kala duwan maamulaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceyr Gaabo ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay leedahay dayactirkan lagu sameeyay garoonkaasi dawladda hoose macdaadkii waa aragtani marka waa dabadeeda waa ka yaala hawshu waa socota runwayga strip tirkiisi ee macdaadkii waa la wada keenay hawshu way socotaa intii badnayd way qabsoontay inta hadhayna waxa lagu rajo weeyahay in la dhameystiro ee sidaas ay xilka weyn isaga saartay local governmentku ama dawladda hoose in madaarkii Ceyr Gaabo ama madaarkii gobolka Sanaag uu shaqeeyo maanta hadii la lahaa madaarku waa less stripped ama xaalad simitaan xumo aawadeed ayaanay flightsku aanay landingka iyo takeoffka midna u samayn karin maantaba strippedkiisi waxa weeyaan waad aragtaan maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaa degmada Ceyr Gaabo Saciid Cumar Caabi iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay iyagoona madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in inta hadhay uu dhameystiro garoonkaasi waxaan joognaa Ceyr Gaabo Airport garoonka dayuurada Ceyr Gaabo oo muddo badan runtii aan xidhnaa waxaan rajaynaynaa inuu si degdeg ah u furmo hawshii gacantaanu ku haynaa baahidii weynaydna waanu keenay sida aragtaan macdaadkii waa ka shaqada ku jira dabdamishkiina waa ka yaalla hawl badan buu u baahan yahay haddii aanu la kulannay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuseebiix Cabdi waan uga warannay waanu u sheegnay baahida garoonka waxaan rajaynaynaa inuu baahida naga dabooli doono waan ka wada hadalay waxaan ku rajo weynahay inuu wax weyn nagala qaban doono insha allahu annaguna dadaalkayagii meel fiican buu noo maraya dadweynahan waxaanu leenahay garoonkii waynu u guntanay hawshiisii waa ku jirnaa qaybi way fushay garoonku wuxuu baahan yahay in la xidho wuxuu baahan yahay xafiisyada dowladda in la dhiso hawl badan buu baahan yahay waxaan rajaynayaa wixii naga cuslaado anagu waanu taagweyno inuu madaxweynuhu noo fulin doono waxaanu halkan ka wadnaa oo in dhoweydna soconayay shaqo laga wado airportka degmada Ceyr Gaabo oo in badan dayacnaa howlo badanna u baahnaa waxaa la isu xilqaamay oo la isu taagay in hawshii airportka sidiisii lagu soo celiyo shaqadiisiina sidaad aragtaan way socotaa meel fiicanna waa noo maraysaa inta la gabagabeynayo inta ugu dambeysana waxaanu ku tala jirnaa in la wado airportkii Ceyr Gaabo ama airportkii gobolka Sanaag oo muddo dheer dayacnaa laakiin iminka muddo shaqo ay ku socotay maantana shaqadii ku socotay ay gabagabo tahay kulley dadaal badan baa loo soo galay waxaa la keenay dabdamiskii waxaa la hagaajiyey runwaygii iminka wax ka dhimani garoonkii ma jiraano maanta waa gabagabo haddii la yidhaahdo baynu ugu mahadnaqayna waa adeegyada ugu muhiimsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka aynu ku noolahay iyo gobolka aynu ku noolahay runtii waa dhaliil weyn aynu leenahay reer Ceyr Gaabo iyo reer Sanaagba in garoonku inaga xidhmo inuu naga dayacmo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba iska xil saaray iyo shacabka gacanta ka geystay ganacsato iyo shacabba gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhankiisa bogaadiyey hawshan ay u tafaxaydatay dowladda hoose salaanka bacdi aad iyo aad baan runaantii ugu faraxsannahay maanta
حالدو ايربود كمرايي يمانت هلكو مرايو او فرق وينو دحايو اسقو اي شقدي كو سوتو مدن اي هدا اي سوتو شقداسو حدنا او ميل في عن مرايو رن هانتي اسقو مدبدن حدنا ايربود كو او ان شقين مانتا واحد مودان وشقين ايربود كو سيفي عنا او اديرادو سوفريسان كران مدحوينا جمهوريه سومايلاند المسبيح عبدي او كور هي رن هانتي ايربود كو حنا مدبدن أين قاعدي باهيد اللقبه وحنا ما يا وحوار سنة ترى هرسنا إنه سدامي استري دانه الإيربوت هنا وفري دانه عبد الرحمن أحمد اللي سر ستارتي في مجلة عرقابه.